وفتي كسعدة قودي دا حفيس كا قودي هير قران ايكا ورطاقا حنون كا كوفيد 19 اي سومالي لانا ايا سو قاري مقالة دا عيرقابي حرونتا قوبل كا سناقا وحنا وفتي داني اي حرونتا مامول كا قوبل كا سناق كولان كولا ياشينا قودي دا هير قوبول ايو حل ساران كا ورطاقا حنون كا كورونا فيروس وحنا وفتي دان او اجيدة دا سعودة الكودو سلكا كو هايي حالة دا كا ورطيقيد دا كوفيد 19 اي قوبل كا سناقا ugu horeen ba halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intiin Baro iyo sidoo kale isu duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan laba xubnood oo ka socda Hargeysa inay la jooga oo u yimid xog ururin halka xaalkeenu marayo sida darteed waxa kulankeenu maanta ahaa balan inaanu warrano inaanu warramaan inaanu hawlihii aynu hayay dardar gelinno dadkeena wax badan oo intii hore ka badan ma u sheegno khasarta uu baalkan u leeyahay in arrinku taagan yahay warbul qof walba ugu reerkaaga family-gaaga uun nabad geli si guud hadii aan u taabto waxyaabihii gobolahaano qabsomay horta xaaladan waxay noogu bilaabantay ama aanu dhexdeeda ka bilownay gobolahaan labadii February 2020ka inta wixii ka dambeeyay la maanta waxay noqotay 190 shaqooyinkii kale la hayay in la dhimo oo laga shaqeeyo sidii ummada looga qaban lahaa dabka ay ku soo dhacay qofku wacyigelinta oo ay naga qayb qaateen laamaha dawladda oo dhan NGO-yada culimada ay saad kastaba ay markii hore ku bilowna taas markii dambana waxay si dhalisay dadkii inay 100kiiba 30 fahanto 100kiiba 70na ay ka hortimaadaba diidaba ilaahay ma di ta kale ee diidana waxaan isticmaalay uun in 25 askari loo qaybiyo military police ah gelinka hore iyo gelinka dambaba magaalada ay dhexgala iskuna dayaan go'aamada gudidu soo saarta inay fuliyaan inta kale waxa hadana noo si raacay gobol ahaan gudidi inaan sameeyno goob karantiimeyna oo idii soo gasha in 14 kaan geyno inaan abaabulo ama sameeyno cusbitaalkii lagu daweynayay qofkeena inaga naga mid ah ee mushkiladaasi ilaahay ku keenay oo sababo taasina markaa iyadana waa noo hirgashay Hinde Maxamed Jaamac oo kamid ah gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa geesteeda halkaasii ka hadashay isla markaasina faahfaahisay ujeedka socdaalkooda ka fursaneynin inaan laba waxba idina wareysano idina warrano xogta kala qaadano information kan anagu qaadinaan ururinaynaana uu noqdo ka hadhowde lagu dagaaltagayo lagaga hortagayo idinka already ba sidaa warbixinta lagu bixiyay wax aad iyo aad u fiican oo idinku isku tashateen oo qabateen dad iska volunteeran u nahay waxaanu ognahay dibta uu leeyahay baan dee ama dareenay ama aragnay inaan dadkii de wacyi gelin iyo talab waxaan ku celin karno keeno waxa aan anagu ururinayn idinka ururin xogtaana dalka ugu fiican geyno laguna hawlgalay noqoto wixii hawshan ku saabsan xafiiska iyagan oo contact iyo nambaradii wax idin walba idinka tagi doono idinkana qof baa in u magacaabi doontaan hadii jeer wixii xidhiidhka warqadaha maalin kasta soo nala soo socodsiiya xaaladda waxana ay waftidani booqdeen xarunta loo asteeyay dadka u soo rito caabuqa corona virus iyo sidoo kale jaamacadda Sanaaga halkaas oo toobar lagu siinayo ardayda caafimaadka kuwaas oo loo toobarayo sidii ay uga hortagi lahaayeen xarunka COVID-19 oo santa response sameeyay noo shaqeeyaan maanta uu gelinay sidoo kale toobaradii shaqaalahi xirfadoodii ayaan kor u qaadnay si iyaguna ay u nabad galaan dadkana ay wax fiican ugu qabtaan runtii laakiin wax badan oo naga dhiman way jiraan taasi waa iga waana hablay guri kasta jaarkiin ehelkiin horta wacyi gelinta idinku iskaga bilaabo idinku marka iskaga bilaawdaan cid allaal cid gaarsin kartaan gaarsiin ta kale anaga maxaa halkana keenay anaka waxana keenay waa ta ogtiino national committee ama qaran baa la sameeyay gudiya xafiiski waa la sameeyay waa la qalabeeyay waxay noqotay hadaba maxayna wax ku bilaawna waxaan wax lagu bilaabi karaa maxaa leeyahay marka aad xog la helo baad talana aad gaari kartaa celinaya tagaasiina cashkiina walaasina socda dhakhaatiirta aad baan wax baan celinaya waxaan kulan mahad celinaya Dr. Nasir isduu goor ka saa Sanaag
oo aad iyo aad feedback saxna siiyay feedback wanaagsan ka helinayno insha Allah suduuhaas ayaan u mahadcelinayaa iyo dhamaan xubnaha la shaqeeyay suduuhaasha iyo maamulka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Axmed Timbo oo isaguna ku hoggaaminaya hoggaan aad u fiican gabagabadii waftidani waxa ay booqdeen kaantaroolada magaalada Ceeri Gaabo iyagoona halkaas gaarsiiyay fariimo wacyigelin ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceeri Gaabo